maxay ahayd su'aasha saddexda jeer la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ee uu ka bixiyey saddexda jawaabood ee isku midka? Su'aal bay saddex jeer ugu soo celiyey. Su'aashaasi waxay ahayd, Soomaaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goorsitaag oo xabar doonaysay, maxaad kale? Telefishinka Al Carabiya oo wareysi ka qaadayey madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ballan qaaday haddii ay Soomaaliya weerar ku soo qaado Soomaaliland inay ka adkaan doonto. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayuu weydiiyey su'aalihii ugu adkaa. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo madaxweynaha Soomaaliland uu kaga hadlay wareysiga. Telefishinka Al Carabiya oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu wareysi siiyey ayaa waxa uu sheegay inuu saddex jeer weydiiyey su'aasha ah: Soomaaliland ma midaysna oo waxa jira dad badan oo doonaya in Soomaaliya ay la midoobaan amase midnimada Soomaaliya ay sii jirto? Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay warkaasi inuu yahay khuraafaad iyo waxba kama jiraan. Shacabka reer Soomaalilandna ay boqolkiiba 97 u codeeyeen inay ka go'aan Soomaaliya 1991. Gunnisutaaga Soomaalilandna uu yahay go'aan shacab oo aanay waxba ka bedeli karin Soomaaliya iyo siyaasiyiinta gudaha Soomaaliland ku sugani midna, balse waxa uu sheegay madaxweynuhu boqolkiiba 3 ka soo haray shacabka Soomaaliland markii ay go'aankan qaadanayeen inay weli iyagu aaminsan yihiin aragtidoodii, hase yeeshee ay minority ka yihiin amase dad tira yar gudaha Soomaaliland, taasina uu maamulayo amase go'aaminayo go'aanka dadka badan oo boqolkiiba 97. Xisaabta boqolleyda ah marka lagu qiimeeyo dadka reer Soomaaliland ay go'aan ku qaateen inaanay dib waxba ula wadaagin waddanka Soomaaliya ee looga arrimiyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu wareysigaasi kaga hadlay sababta loo xidhay maktabadii Masar ee dhowaan ay Soomaaliland albaabada isugu dhufatay. Waxa kale oo uu madaxweynuhu su'aalihii ugu adkaa weydiiyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaan weydiinayaa, buu yiri madaxweynaha Soomaaliland oo ku bilaabay su'aalihiisa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi, halka uu ku arkay Soomaalida midaysan ee uu doonayo in laysu soo celiyo. Su'aasha tan ayaa ka dhigan inaan Soomaali midaysaniba aanay jirin, hase yeeshee ay ku qaraabtaan siyaasiyiin iyo sidoo oo kale dad tira yar oo magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay, kuwaasi oo sii kala tufinaya xataa intii midaysanayd ee doonayay in ay wada joogaan. Madaxweyne Bihi oo arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland su'aal laga weydiiyey ayaa sheegay Soomaaliya inay iska caabin doonaan kana adkaan doonto Soomaaliland haddii ay Soomaaliya weerar ku soo qaato, hase yeeshee Soomaaliya weerar ay Soomaaliland ku soo qaato oo toos ah ayaanay wax guul iyo natiijo ah ku ogeyn, hase yeeshee kamay maqnaateen muddada inta la'eg 73 sannadood ah haddii ay awood hayso. Waxaana uu yiri madaxweynuhu, halkii aanu dowladii tan ka awoodda badnayd marinay ayaanu marin doonaa haddii ay tallaabo dhinacyaga u soo qaadaan. Hanjabaadda uu madaxweynuhu u diray Soomaaliya ee u dhexmariyay Al Carabiya iyo su'aalaha uu weydiiyey madaxweynaha waddanka Masar ayaana ugu waaweynaa wareysiga madaxweyne Bihi uu siinayey warbaahintan carbeed iyo su'aashaasi saddexda jeer lagu soo celiyey ee uu jawaabaha ka bixiyey isku midka ah. Warbaahinta Carabta ayaana si weyn u qaadaa dhigaysa Soomaaliland iyo xiisadda geeska oo ay qayb ka tahay, iyadoo caalamkuna uu si weyn indhaha ugu hayo aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska safgarada ee Itoobiya iyo Soomaaliland.